waa mar kale iyo maalintii labaad ee shirweynaha shanaad ee ururada muslimiinta ah ee Scandinavianka. Haddana waxaa inoo bilaabanaya muxaadaradii saddexaad ee maanta. Waxaa inoo soo jeedin doona muxaadaradaas Suleymaan Maxamed Carraale oo ka mid ah ducada degan magaalada Malmo ee dalka Sweden. Muxaadarada magaceeda waxaa la yidhaahdaa tubaakadu sidaad mooday way ka khatarsan tahay. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته الأخيار ومن اهتدى بهديه وسلك على نهجه إلى يوم الدين. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا ليال رنتي ما يقرح بدنا أن يقوى أن كم دهين علمدا إن الدين كحيرو علمدا إن أجلدا oo waajib ahayd inaynu ka faa'iidaysano intay joogaan kuwaas aanu hayno dhammaan ixtiraam iyo qadarin, inagana mudan inaynu cilmigooda ka qaadanno. Laakiin waxaad mooddaa Soomaalidu waxay ku mahmahdaa dheriga kulaylka karbaa ka keenay. Waxa maanta sababay inaan halkan soo fadhiisto anigoo og inaanan culimmadan ajillada ah la mid ahayn ama kursigay fadhiyeenaan fadhiisto waa dhibaato ii muuqatay inay muhiim tahay in loo tadaruqo wax laga qabto. Walaalayaal, dhibaatadani waa taan ugu magac daray tubaakadu intaad mooday ka halis badan ama ka khatarsan. Marka bal mawduucan oo muddo saddex sannadood iyo badh aan wax ka qorayay, Ilaahay mahadiina hadir aan ka dhammaaday buugaan ka qorayay ayaa waxa igu xambaaray waxay ahayd maalin maalmaha ka mida baan waxaan kulanay nin Soomaaliyeed. Ninkaasaa waxaan uga sheekeeyey inuu yahay siday culimmadu fitiyoodeen tubaakadu shay ku xaaraana diinta Islaamka isticmaalkeedu. Dabadeedna ninkii waddankii buu tegey Soomaaliya, masaajid buu kaga khudbadeeyey inuu tubaakadu xaaraan yahay siday culimmadu yidhaaheen. Dabadeedna wuxuu soo noqday isagoo warsida, wuxuu yidhi wadaadkii masaajidka khudbadiga daba qabsaday. Markaasaa wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qul man xarama ziinat allaahi alatii akhraja licibaadih waaltayibaati min alrisq. Waxaad tidhaahaa yaa xarimay Ilaahay subxaanahu wa tacaala tayibaadka u soo saaray addoommadiisa iyo maaragtay risqiga uu ku irsaaqay, yacnii siinada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo saaray addoommadiisa iyo maxay haytay tayibaadka uu ku irsaaqay yaa xarimay. Ninku markaa ujeedadiisu waxay tahay geedka tubaakadu xaaraan maahi, waa geed tayiba, in xaaraan lagu sheegaana waa arrin khaldan. Waxaanaad sheegaysay aad leedahay waxbuu yeelaana cid ku dhimatay oo badan lama arag oo u dhimanaysa. Taasaa marka ninkii markuu soo noqday Soomaaliyeed uu sheekadii sheegay, ayaa waxaan arkay inkastoo culimmadu ay ka warramaan xaaraantinimada qaadka iyo tubaakada, in misana ay arrintu mushkiladu aanay ku dawoobayn in la yidhaaho waa xaaraan oo qura, laakiin ay u baahan tahay in juduurteeda la baadho, in loo tadaruqo ugu horrayntiiba geedkan iyo muwaasafaadka uu leeyahay oo si cilmiyeysan wax looga qoro. Taasaa marka waxa aan la kaashaday Ilaahay mahadii, Ilaahay ka abaalmariyay qaar ka mid a walaalahayga dhakhaatiirta oo ka shaqeeya magaalada Maalmo iyo
maxay haytay ciddii kale ee aan u arkayay inay mawduucan iga caawin karaan maalmo iyo dhan maarak iyo waddanka Maraykanka. Isla markaana waxaan go'aansaday inaan isku lifaaqo laba mawduuc. Waxay ka yidhaaheen culimada caafimaadku mawduuca oo aan helo taqaariirtii ay soo gudbisay hay-adaha caalamiga ahi, iyo waxay ka yidhaaheen culimada Islaamka ee casriga nool ee la caasiray mushkiladani fataawaadkoodii. Dabadeedna waxaan go'aansaday inaan waraaqo u kala diro in badan oo ka mid ah culimada fuqahada ee maxay ahatay caalam alislaami, si aan mushkiladan anigoo maxay ahatay ka sameeyey taqriir kooban geedka iyo waxyaalahay ka yidhaaheen dhakhaatiirtu maxay ahatay aan fidyo weydiinayo. Dabadeedna ilaahay mahadii aata thimaaraha kitaab ilaa 250 xaashiyooda waan haddeerto insha allah aan rajaynayo in aan soo daabaco. Haddaba mawduucan oo runtii aad ogtihiin muxaadaradu inay aad u kooban tahay, waxaad moodaa inuu leeyahay jawaanibyo kala gedisan. Waxaynu marka u horeysa arkaynaa geedka iyo mashaakil uu leeyahay. Dabadeedna waxaynu u baahannahay inaynu ogaano wixii mashaakisha caynkaas oo kale ah halkuu Islaamku iska taagay. Bal marka waxaan ku horeynayaa geedka tubaakada siduu ku soo baxay ee uu bilaadan ku soo gaadhay, iyo taariikhdiisii, taariikhdii fiditaankiisa, iyo waxyaalihii ka qayb qaatay inuu fido, iyo waqtiyadii uu fiday ama uu soo gaadhay caalamka Islaamka. Ugu horeynba, geedka tubaakadu waa geed cagaaran oo joogiisu gaadhayo ilaa 1 mitir ilaa 2 mitir oo leh caleemo balbalaadhan kuwaasoo gaadhi kara halkii geed ee qaangaadha, halkii geed ee taabagal ah, ilaa 20 laamood oo u dhexeeya 60 ilaa 75 sentimitir dherarkoodu, ballaadhkooduna uu gaadhi karo 30 ilaa 40 sentimitir. Caleenta ballaadhkeeda weeyaane. Geedkani waa dalag, maxay haytay, waa dalag sannadeed, ama haddaynu si kale u nidhaahno, halkii sanaba mar qura la beeraa ma sii bixi karo ama ma sii joogi karo, dabadeedna waa la goostaa. Geedku markaad sidaa u eegto, caleentiisa cagaaran ee balbalaadhan ka soo kow wuxuu leeyahay ubax cascas oo aad u qurux badan oo bilic leh, hase yeeshee geedkoo dhammi waa wada sun. Geedkan marka wuxuu ka baxaa meelo kala gedisan oo adduunka ka mid ah, saas darteed buu tilmaamihiisu uu kala gedisnaan karaa sida cagaarnimada yaraanteeda iyo badnaanteeda. Saas darteed baana magacyo kala gedisan looga yaqaanaa dhirta cilmi ahaan meelaha kala gedisan ee ay maxay ahatay ka baxdo, laakiinse taasi wax weyn inaguma sii hayso. Geedkan tubaaka ahaan waxaa loo isticmaalaa maanta waqtigeennan habab ay ka mid yihiin waxa loo yaqaano sigareet ama sigaarka aynu nidhaahno, oo ah kan waraaq dudusha kaga duubantahay maanta ugu badan adduunka, iyo habka waxa loo yaqaano sigaar ama waxaynu ku magacaabi karno sigaarkii maxay haytoy aynu ku magacaabi karno jasiiradda Kuuba sigaarkeedii, taasoo ah caleenta lafteeda oo la laabanlaabay oo maxay tahay laga dhigay sigaar dhumuc weyn laga dhigay. Waxaa kaloo ka mid a beebka waxaynu inuqaano ama badeecadda kiisa biyaha lagu shubo iyo kan biyaha lagu shubin oo isagana aynu wada garanayno. Waxaa kaloo ka mid a in sidiisa buuriga afka loo geliyo, buuri ahaantiisa in afka la geliyo. Waddamada qaarkood, isla waddamada xagga warshadaha ka hore maray, waxaa looga isticmaalaa isagii oo lagu daray tubaakadii iyo maadooyin kale oo dhadhan samaynaya, iyo maadooyin asal ahaantooda waxyeelo u leh caafimaadka aadamiga oo la isku daray oo markaa laga dhigay wax dhadhamaya oo markaa bushinta la geliyo. Amase waddamadeennii, waddamada faqiirka lagu daro dambas iyo inta la isku daro tubaakadii markaa afka la geliyo. Noocyadaas oo dhammi mid waliba wuxuu leeyahay waxyeelo gaar ah, waxayna leeyahay waxyaalo ay iskaga mid yihiin iyo waxay ku kala gedisan yihiin.
لكن شيئا أي مر والبيس كجمديه وحويا وأنا وح فرق يكل هيني إن النوع كمد النوعية راسي بالآذن كوح بيرات فائدة ولا هين خسارة مويانة هذا بالتاريخ دقيت كان وحين أركينا إن مركي وجوه الرئيسي وكسا بيرو قاردها عمرا ما أنت أما أدون كي هراء النراحنة أي أحد كن سيدات بقول يو سقاشن كن أفر بقول سقاشن يلا بدي أما سقاشن يشمتي عن راهو مركي ننكي لو يقاني كريستوفر كولومبوس وكوك اعتمي رحلة دي سي أما سفر كي وكوك اعتمي ميشا لو بحيي قارد أمريكا سفر كاسو رنتي كاني دباتو ينواوين او آن لما هادين وقتي كدب كاسو سبباي إن كمانان كمي دادت كي مسلمين تي أفريكا كنولا إنتا لغا أغار صدو سيب وحشينما لغا أغار صدو ماشي كنولا ين لايسكو في الحيرو يدو لا عقابي إن فربادنا يبادا كلينتين تبادئدنا أي كانتي تاسي هادو مركي حقا تغيني نقدان عدوما بيرها فلا قصبنا لغا قدقاي إني بدلان دين تو دا بل حتى مقعود أي بدلان كمانان يغا كمي دلالاي دين تو دا درتيد تبادئدنا لغا ترتري إلا هير لغو قوليسان غاري إن لإلوسية حتى تاريخ دو دين إسلام مهايين تاسنا واتمانتا قد يد ديبو سو عسبوناتي أي راد كو دي ديبو راعين وإن بدنو كمي دي إسلام نما دو ديو سو نقطي أما ها هادين كو أفريكا لغا قاضي تدكار دباتة دموتي أما ها هادين كوي لوغو تغي دول كو دي كمانان كمي دو سيدو شيغي علي عزت بيغو بيج إنتا لو قضي هرما واوين لغو قبي ان اورنتي تاريخ كن نقطتي بالمدو تاريخ الانسانيه ووحا لو بخيي هنددي عسعسيده ان سفر كعين كاسي هي نيمنكي عدان كاهاي تغي قاردهاسي وحا ويان مكسيكو يو كونفورتا يو ان خاي تاي برتمها امريكا وحي لا سو نوقدين جيد اي كو مغعابن توباكو جيد كان مركا وحا لا شيغيا in laga isticmaali jiray meelaha hab kasta looga isticmaale in nimanka dhulka baara ee maraykanka waxay leeyihiin waxaanu ka helay in jasiiradaha waaweyn ee waqooyiga qaarada America in waxyaalo ku tusinaya inay waqtiga ka hor nimankani u isticmaali jireen waa hindida cascase u isticmaali jireen qaabab kala gidsanay ka mid tahay beebka iyo maxay haytoy een in waxan sigaarka loo yaqaano aynu ku magacaawnay sigaarkii kuuba arin si kasta ha ahaatee nimankaas markay geedka la soo noqdeen waxa laga beeray meelihi ay ka tageen Spain iyo Portugiska halkaas oo marka ay soo shaabaxday waa qarnigii 16aad bilowgii siiba ah ay soo shaabaxday fikrad oranaysa geedkani wuxuu ka dhawan yahay cudurro badan oo insaan ku dhaca sida madax wareerka iyo aajiska iyo waxyaala caynkaasa waana geed firfircooni iyo farxad qofka gelinaya ishaacadaasi ayaa waxay ka qayb qaadatay inay beeraleydii Isbaanishku iyo Portugiska ay maxay haytay ku beeraan dhulkoodii oo ay maareeyay ka wada dhigan beero bal si degdeg ah ayay ugu fiday maxay haytay Yurubta galbeed oo dhan oo ay uga sii gudubtay Yurubta bari boqoradii Francisca ee loo yaqaanay Catherine Medici ayaa 1900 aan idaahay 1500 iyo 60kii waxay ka dalbatay safiirkii u fadhiyay wadankeeda ariga Portugiska oo loran jiray Jean Nicot waxay ka dalbatay geed uu ka waramay oo barakeysan oo ka soo baxay waddanka Isbaanishka inuu soo gudbiyo dhulkeeda uu soo gudbiyo taariikhda reer galbeedku waxay leeyihiin boqoradu marka waad garanaysaa dabcan khusuul bilaadka iyo khuraafaadku mustawaha uu gaarsiisna waqtiga Yurub iyo inay ku noolay dabaqad madow oo maaratay cilmiga iyo diinta labadaba maaratay gudcur kaga jirta John Nicot waxa uu keenay war oranaya geedkani waa geed barakeysan oo wax tar kale gidisan leh boqoradu markaa waxay ka dalbatay inuu dhaqso u keeno oo uu ku beero dhulkeeda oo uu soo hadiyeeyo geedka barakeysan dhulkiisa safiirku
iyadoo weliba ay leeyihiin waxa ku sii kaliifayey inay kuwii munaajimiintii u sheegeen in haddii geedkan dhulka lagu beero dadku ay u hoggaansamayaan oo maaratay boqoraddu markaa lagu kacsanaa ixtiraamkeedu badanayo. Arrin si kasta ha ahaatee, geedkii isaga ahaa Faransiis waa la keenay waana laga beeray. Sidaas baana magacii John Nicot, maaddo ka mid a maaddooyinka sunta ah ee ku jira geedkan tubaakadu, magiciisi uu ku raacay oo loo bixiyey maaddada oo ka mid a kuwa ugu khatarsan maaddooyinka halista ee ku jira geedkan aynu ka warrami doonno, loo bixiyey nikotiin. Haddaba waxa nimanka taariikhda wax ka qora ay sheegayaan qarnigii 16-aad laftiisa inay si ballaadhan u fiday geedkan tubaakadu oo xataa ma aha yurube ay soo gaadhay caalam alislaami. Culimmada islaamka qaar ka mid waxay taariikhda ku qoreen in ay wakhtigay soo baxday uu ahaa sida maxamed ibnu ibraahim muftigii hore sacuudiga uu sheegayo markay soo gaadhay caalam alislaami ay ahayd maxaytay sanadkii waxaan leenaa nidhaaho qarnigii 16-aad dhexdiisii ee miilaadiga ama nidhaahe qarnigii 10-aad ee hijriga. Marka markay soo gaadhay waxay ka bilaabantay waddanka Turkiga oo uga soo gudubtay Shaam, maxaytay Suuriya iyo Masarna ay u soo gaadhay, dabeedna halkaas buu ka sii fiday. Tubaakadu qarnigii 16-aad iyo 17-aad waxay ku eekayd isticmaalkeedu inta badan in loo isticmaali jiray beebka iyo maxay haytoy in sanka laga neefsado ama maxay haytoy afka la geliyo, hababka caynkaasa bay ku eekayd, iyadoo isaguna uu jiray habkan aynu soo sheegnay sigaarka ama kan la duuduubaya. Laakiinse waxaad moodaa khatarteedu inaanay aad u badnayn, waayo habka consumptionkeedu wuxuu u baahnaa juhdi dheeraada sababtoo ah marka lagu shubayo beebkii waa in tubaakadii lagu shubo oo dhuxul la saaro oo markaa kadib yacni taxdiir buu u baahnaa. Laakiinse wakhtigaa kadib waa qarnigii 18-aad ayaa waxaa soo baxay sigaareedka waxa loo yaqaano oo markaa ku fiday maxay hayto Yurub, isla markaana baaxitaankiisii ugu badnaa gaadhay 1854 gaadhay. Sigaarkaasi markaa wuxuu ku eekaa inta badan waa sigareedka waxaynu u bixinaye nimanka badmareenka iyo ciidamada Yurub. Meelahaasoo markaa wakhtiyada uu ka bilaabmay baayacmushtarig in laga baayacmushtareeyo oo la isku dayo in business laga sameeyo tubaakada. Wakhtiyadaasa markaa waxaa soo baxay ama ka yara horba shukuuk meelaha qaarkood ka soo baxaysa oo odhanaysa geedkan dadka isticmaalaa cudurro badan baa ku dhaco caynka iyo caynkaasa, laakiin wax bifiis gareeyay may jirin. Taas waxaynu ka arkaynaa maxay haytay boqorkii Ingiriiska Jeemiskii koowaad oo mamnuucay kun lix boqol iyo saddexdii mamnuucay in laga beero waddanka Ingiriiska tubaakada laga beero. Xataa xagga islaamka, culimmada islaamka in badan oo ka mid ihi waxay ku baraarugeen geedkan inuu waxyeelo leeyahay aan waxtar lahayn, inkastoo ay adkayd in wakhtigaa culunta maadiga joogtay la caddayn karo halista geedkan ku lifaaqan. Taasaa markaa waxay sheegayaan nimanka taariikhda qaarkood in culimmadii islaamku kula tariyeen qaar ka mid a khulafadii cuhmaaniyiinta inay maaragtay geedkan isagaa la mamnuuco oo la joojiyo oo waxyeelo leeyahay darteed loo joojiyo. Hase yeeshee waxyaalahaas oo dhammi aada mushkiladii ummadda weynin. Xataa bale waxay sheegayaan Turkigu inay ciqaabyo kala gedisan ka soo saareen isticmaalka tubaakada wakhtigaa. Aynu ka soo gudubno, tubaakadu markaa sidii bay u sii fidaysay. Waxay markaa xadkii ugu badnayd ku fiday caalam alislaami markii uu yimi isticmaarkii reer Yurub, kaasoo markaa maxay haytay tirtiray shareecada islaamka iyo ku dhaqankeedii, isla markaana dhibaatooyin fara badan oo akhlaaqiya u keenay caalam alislaami. Taasaa markaa waxay ka qayb qaadatay inay soo baxaan dhallinyaro fara badan oo u ooman una buseelsan qarbiga wax kastoo ka yimaada, kuwaasoo marka doonaya inay wax kasta kaga daydaan.
oo xataa lagaga daydo khamriga iyo mukhaadaraadka iyo muxaytaysinada iyo wax kasta oo mujtamaca waxyeelaya iyo caadaadka xunxun ee kala gedisan ee ijtimaaciga ah. taasina markaa waa ta keentay inuu caalamu islaami khaasatan qarnigan 19-aad uu sigaarku si xoogle ugu fido isagoo haba yaraatay aan soo saarin ee uu dibadda ka keensado. 1878-dii ayaa marka waxaa la sameeyey warshaddii ugu horreysay, maadaama baahi fara badan ee adduunka jirto oo loo baahan yahay in si xoogle loo soo saaro sigaarkii oo meelo badan laga soo dalbanayo in maxaatay xoog loo soo saaro sigaarkii. Dabadeedna waxaa la sameeyey warshaddan aan sheegayo ah warshaddii ugu horreysay ugu weynayd oo markaa awoodu lahayd 120,000 oo xabadood inay soo saarto maalintii. maanta aad iyo aad bay uga badan tahay cadadka la soo saaraaye. ayaa markaa waxay warshaddaa laga sameeyey waddanka Maraykanka. waxaa sameeyey nin la odhan jiray James Duke oo shirkadu lahaa, ay markaa noqotay shirkad aad u weyn oo tubaakada soo saarta oo u soo wadarta caalamka kale. isla markaa 1899-kiiba waqtigaaba wuxuu noqday nin aad u maalqabeena, dabeedna wuxuu aasaasay shirkadda loo yaqaano American Tobacco. shirkaddaasi oo maal fara badan soo hoysay oo ka mid noqotay shirkadaha waaweyn ee tubaakadu, 1902-dii ayay waxay wada dhiseen iyadiyo shirkad Ingiriisihii waxaa loo yaqaanay American British Tobacco, BAT waxaa la yidhaaho. BAT waxay ka mid tahay haddaba 7 shirkadood oo waaweyn oo gebigiisaba sigaarka dunida ka soo baxay iyagu gacanta ku haya. Tubaakadu waxaa laga soo saaraa waddamo kulligoodba waddamo kala gedisan oo adduunka ka mid ah, laakiinse waddamadaasi waxaynu arkaynaa inay tubaakada ay soo saaraan farsamaynteeda iyo maxay haytay shiididdeeda iyo habaynteeda ka baamushtaraynteeda ay gacanta ku hayaan 7 shirkadood. waddamadani waxa weeyaan waddanka Maraykanka, aan idhaaho waddanka Chinaha oo ka kowa, waddanka Maraykanka ku xiga, waxa ku xiga waddanka Hindida, waxa ku xiga Baraasiil. sidaa u soo wad waxa imanaya markaa Raashiya iyo maxay haytay Boortaqiiska, Raashiya Talyaaniga iyo Boortaqiiska. waddamada caynkaas ayaa soo saara tubaakadoo beera oo maxay haytay adduunka u soo saara. waddamadani tubaakadan ay soo saaraan yacni kuma laha wax haba yaraatee intaaja waddamada caalam alislaami marka laga reebo wax yaroo ay soo saaraan waddanka Turkiga iyo Indonesia. intiisa kale wuxuu ka yimaadaa dibadda, intaasoo markaa istihlaaka maxalliga aan ka badnayn bale ka yar. tubaakadani markaa waxaynu arkaynaa inay noqotay wasiila isticmaariya jadiida. 7 shirkadood oo adduunka ku xoogaysanaya bilyoneerna noqday oo uu ku tilmaamayo nin ka mid a nimanka qoraayada wax ka qoray mawduucu inay ka lacag badan yihiin shirkadahani BNB-ga dowladaha dunida saddexaad. yacni dowladdan BNB-ga dakhli qarameedka sanadkii soo gala waddankoo dhan waxaa ka badan hal shirkad oo ka mid a shirkadahan. shirkadahan waxay kala yihiin 7 shirkadood, shirkadaynu soo sheegnay BAT, Philip Morris, Royal Nabisco iyo waxaa leeyahay shirkad la yidhaaho Imperial Tobacco, American Brandis, Rothman iyo Imperial Leaf Tobacco oo iyadu ka bayac mushtaraysa tubaakada ceedhin oo maxay haytay iyadu kontaraak ku haysata iibinta tubaakada aan maxay haytay la farsamaynin. shirkadahani way qariyaan lacagta ka soo gasha caalami ahaan tubaakada oo waqtiyadan dambe u badan laga soo bilaabo taariikhdaynu ka sheekaynayno ee ay soo bilaabantay in bini'aadamku ogaadaan halista ku jirta tubaakada. way qariyaan dakhliga iyo dhaqaalaha ka soo gara, laakiin nimanka maxay haytay qoraaga ahi waxyaalaha qaarkood ay ka soo dheegteen waxaa ka mid a tusaale ahaan sannadkii 1901-kii shirkadaha Maraykanka ee tubaakadu waxay ku bixiyeen suuqa Maraykanka
ان اعلام اهان قره ويان واعلانكي اي كو حيي سيسنين بديعادودا waxay ku bixiyeen 5 milyan oo dollar 5 bilyan oo dollar ayay ku bixiyeen sanadkaas oo qura yaani marku xayeesiisku inta yahay dakhliga iyo caaydka ka soo baxana waa wax iska cad inuu aad uga badanayo een waxaynu adan waqtiga hal ka warami doonaa sidii kontraga ugu haystaan inay xataa wax ka bedelaan qawaaniinta ay dawladdu kaga hortagayaan maxay haytoy halistan inay shucuubtooda ka badbaadiyaan hadaba een laga soo bilaabo 70-aneeyadii bal ee aakhirkii 60-aneeyadii qarnigan ayaa waxa aad u soo fiday tubaakada oo ugu soo fiday caalamka islaamiga iyo dunida saddexaad guud ahaanba taas oo sabab u tahay oo ka indilaaqayso eclaanka xoog leh ku sameynayaan shirkadahani een hadaba aynu eegno waqtigaas oo ahaa waqtigii ay tubaakadu bilaabantay inay hoos u dhacdo dunida qarbiga sida ay kor ugu kacayso haddii isnaahno yaani muqaaranaya waxaynu sawiri karnaa graph laba graph oo isku lid ah yaani wadamada warshadaha leh sigaarku aad buu hoos uga dhacaya wadamada maxay hayto loo yaqaan dunida saddexaadna oo in badan oo kamid yihiin caalamka islaamiga waxa uu sigaarku kor u kacayaa si hysteria aad iyo aad u xoogan waxaynu arki karnaa xisaayadka laga sameeyo arrimaha markii hal qof oo xaggan ka mid ah qarbigu uu sigaarka iska daayo waxa xagga ka bilaabaya saddex qof ayaa sigaar xagga ka bilaabaya een iska deynta qarbigu uu sigaarka iska daayeen waxay ku tii markaa juhdi fara badan oo loo galay in information aad u ballaaran la siiyo bulshada oo siyaabo kala gedisan oo qorsheysan oo waqtiyeysan loogu sameeyo wacyigelin bil'aadanka yaani ku nool qaarada iyadoo la soo saarayo ixsaayaad daqiiqa iyo tirakoobyo lagu raadinayo in la tuso dadka een halistu intay leegtahay bal marka waxaynu arkaynaa tusaale ahaan haddii soo qaadano een eewdu waxay leedahay program u gaar ah oo ay ugu talagashay inay 10 sanadood sigaarka hoos ugu dhinto oo ay ku gaarsiiso ilaa nool ay sifir ku gaarsiiso ayay maxay haytoy ayay sameysteen Mareykanku sidoo kale guud ahaan wadamada warshadaha leh waxay ku talagaleen sigaarka inay ka baabiyaan wadankoodii maxaa kaliifay intayna aanu gelin maxaa kaliifay bal aynu eegno dhinaca kalena habka uu kor ugu kacayo sigaarku tusaale ahaan way iska yartahay ixsaayaadka daqiiqa laga sameeyo caalamka islaamiga laakiin hadaynu eegno wadanka masaarida waxay dhawaantan soo saareen sida doktor Muxsin Xuseyni uu ku sheegay kitaabkiisa een wuxuu leeyahay 2.6 kamida dhalinyarada jaamacadu sigaar bay cabaan wadanka masaarida een 2.6% weeyaan haddii nidaahno wuxuu yiri 3 meelood marka laga dhigo meel ahaan ayaa waxay ku bilaabaan dhalinyarada iskuulada da'da 16 jirka ka yar ayay ku bilaabaan tubaakada wuxuu sheegayaa marka cudurro aad u fara badan oo ay nimanka xisaayada sameeyay soo heleen inay tahay halis caafimaad oo ku soo biirtay wadanka masaarida waxa aad iyo aad kor ugu kacay cudurrada bronkiitka iyo maxay haytoy dhibaatooyinka laabta cudurrada ku dhaca laabta iyo sambabada ayaa aad iyo aad kor ugu kacay bay leeyihiin bal hadaba intaynaan taa u gelin aynu eegno ixsaayaadka caalamiga ah maanta waxayna hortaala tirakoob ay soo saartay hay'adda caafimaadka qaranka midoobay kaasoo ay sanad walba soo saaraan taqriir tusaale ahaan sanadkii 1996 ixsaayaadka hay'addu soo saartay waxay sheegaysaa sanad walba 3 milyan oo qof ayaa adduunka u dhinta cudurrada tubaakada waa ixsaayaad ay khubaro fara badan ka qayb galeen oo xaqiijiyeen 3 milyan waxay leeyihiin maanta een maxay hayto intooda badani waxa weeye wadamada warshadaha leh hay'addu waxay leedahay tiradaasi 10 sanadood 20 sanadood gudahood waxay noqonaysaa bilcaksi in dunida saddexaad ay noqoto cadadka ugu badan xagga cadadka ugu yar laba sababood iyagoo xagga qarbiga uu sigaarka hoos uga dhacayo iyo iyagoo xagga maxay haytay caalamka islaamiga uu kor ugu kacayo waxaynu arkaynaa hay'addu waxay taqriir ka raacinaysaa een
muddo ah 25 sanadood ilaa 10 sanadood ilaa 25 sanadood muddada u dhaxeysa waxay gaari doonaa cadadka hadda 3 milyanihi qiyaasa imise ku qiyaasayaan inay gaarayaan waxay ku qiyaasayaan inuu gaarayo cadadkaasi 10 milyan oo qof sanad walba inay u dhintaan cudurrada tobaakada 10 milyan yaan tusaale ahaan maanta haddaynu arqaamta caalamiga waddan u eegno qaarkood waxaynu arkaynaa arriga Mareykanka sanad walba 450,000 ayaa waxay u dhintaan cudurkan tobaakada haddaynu eegno dadka u dhimanaya dadka Mareykanka waxyaalaha kala gedisan ay u dhintaan sida iyagu ixsaayaadkooda ku sheegayaan waxay leeyihiin marka tirada aan soo sheegay ay u dhintaan cudurrada tobaakada ka yimaada tirada ku soo xigtaa waxa weeye dadka u dhinta khamriga kuwaasoo gaaraya 125,000 oo qof sanadkii markaasa waxaa ku xiga shilka baabuurta oo isagu gaarayo 50,000 oo qura sidaas bay marka arqaamta hoos ugu sii socotaa ay ku tirinayaan idan marka taqriirkaasi wuxuu leeyahay waa ka Mareykankan sheegaye tobaakadu maanta waa mushkiladda ugu weyn ee caafimaad ahaan haysata ummadda Mareykanka haddaynu u soo noqono Sweden waxaynu arkaynaa in sanad walba ay u dhintaan cudurrada tobaakada ka yimaada imisa qiyaasa 10,000 oo qof ayaa sanad walba u dhinta Sweden cudurrada tobaakada ka dhasha haddeer maktabadda kuugu dhow inta tagto kutubta soo kala rogrogo kuugu dhow tobaakada ka waramaya ama encyclopedia-yadka waaweyn ama kutubta caafimaadka adigu kuugu dhowaado un akhri oo marka cadadkaas aad ka soo helaysaa 10,000 qof oo sanad walba u dhimanaya shay ma shay xalaal ba mise waa shay xaaraan ah waynu ka hadli doonaa waxaan marka leeyahay tobaakadaasi cudurrada ay xambaarsan tahay waxay noqotay inay caalamka islaami si xoog leh ugu sii kordhaan oo uu ka badan doono sida la qiyaasayo cadadka u dhimanaya maanta nisbada tobaakada cabta inta ka dhimanaysa ay ka yar wadamada warshadaha leh ay aad uga badan doonto wadamada maxay dunida saddexaad waxayna hor yaalla factum yani qofka Swedishka maanta halkan ku nool marka 10,000 oo qof dhimanayaan 10,000 qof waxay haystaan 10,000 qof ee dhintay ee cudurkan tobaakadu soo cimri dadajisay waxay u dhintaan maxay biyo la'aan miyay u dhintaan ma biyaan bay u dhintaan mise waxay u dhintaan gaajo mise waxay u dhintaan dhaqaatiir iyo daway waayeen yani waxa laga yaabaa inaad istaaho arqaamtan la sheegayo kulliba qofku uu dhiman lahaa bilaa aadanka ahi laakiin waa su'aal kale oo haddaynu waqti u helno aynu sideeda u caaliji doono ma inoo bannaan tahay inaynu isticmaalo waxaynu ku dhimanayno sunnah qofka muslimka islaamku ma u baneeyaa ma halku iska taagay waxaynu arkaynaa 10,000 qof ee halka ku dhintay inay haystaan daryeelka caafimaad tiknoolajiyada bilaa aadanku gaarin kuwa ugu fiican mid ka mid ah inay haystaan qadaa mutakaamil iyo cunto ku filan oo aanu ka warwareynin inay haystaan maxay tahay bii'adii daryeel bii'adeed oo aad iyo aad u sareeya marka loo eego xaggeeni tobaakadu waxay u sameeyeen laga soo bilaabo waqtiyada la ogaaday halista ay leedahay darte ee kadib waxay u sameeyeen qawaaniin xadidaysa qofku habku u cabayo sigaarka oo intiina aad ku wada garanaysaa wadamada qarbiga waxay u sameeyeen inaan lagu cabbi karin meelaha caamka ah inaan lagu cabbi karin meelo dad badan isugu yimaanayaan inaan qofku lagu wacyi geliyo qofka caadiga ahi inaanu gurigiisa ku cabbin haddaad hadeer tagto abateega waxaad arkaysaa brashiiro yar yani waa farmashiiga waxaad arkaysaa waraaqo warbixina oo sursuran oo lagaga hadlayo arrintaas haddaad iskuulka tagto caruurta maalin walba waxaa loogu sharaxayaa sidii ay tobaakada uga fogaan lahaayeen waxa ay bilaabeen bal hay'adaha Swedishka qaarkood maxay hayto inay sameeyaan hay'adaha caafimaadka sida machadka Folk Health Institute iyo hay'adaha ku jira Cancer Foundation oo kale hay'adaha caynkaas waxay iska kaashadeen program xadidan oo lagaga shaqeynayo
sidii qofka caadiga loogu wacyigelin lahaa inaanu meel walba sigaarka ku cabbin, hadduu sigaarka cabbayo, xataa hadday qasab noqoto inuu sigaarka cabbo. Dabadeedna marka waxay u sharaxeen inaanu guriga totaliba ku cabbin, maadaama caruur joogto ama cid kale iman karto. Innaga xaggeenna markaad eegto, waxaan xusuusanahay maqaaxida cuntada ka cunaysa ayuu ka kale saaxiibkaana xagga kale ka soo jeeda oo uu sigaarka soo afuufayaa. Baska waa lagu cabbayaa, maxay tahay guriga waa lagu cabbayaa, meelaha majaamicda la isugu imanayo waa lagu cabbayaa, maxay tahay meel walba waa lagu cabbayaa. Mawduuca ma siinayo xaqiisa, waxaan tilmaamayaa ishaaraad qura, waayo muxaadaradu inooma kafaynayso inaynu si fiican uga hadalno. Waxaynu arkaynaa sigaarka meel walba lagu cabbayo inay ka dhalanayso cudurro gaadha, cudurro sigaar oo gaadha maaha qofkii cabbaya oo qura, laakiin xataa qofkii kale aan cabbaynin. maalin dhaweyto taqriir la soo saaray bishii shanaad aakhirkeedii oo ay Maraykanku soo saareen, waxay leeyihiin waa la ogaa, muddo dheerba waa la ogaa, waxaa loo yaqaano passive smoking inuu yahay halis caafimaad oo qofka lagu passive smoking waxa weeyaan sigaariyo cabdahsoon waxaan u bixiyey, ama aynu idhaahno qof la jooga qofkii sigaarka cabbayey. Markii horeba waa la ogaa inay halis leedahay taasi, laakiin hadda waxaa la ogaaday in intii loo malaynayay ay ka weyn tahay, oo uu yahay cudurro fara badan oo kale oo aan la filayni ku yimaadaan inaanu qofku isagu sigaarka cabbin, laakiin uu joogo qura meel xidhan oo lagu cabbayo. Waxyaabahaasoo dhan masaadirtooda waxaan ku bayaamiyey kitaabka oo aad u noqon doonto. Waxaynu marka arkaynaa waxyaalaha caynkaasi wacyiga ah ee bii'ada ku saabsan ma taallo. Waxaynu arkaynaa sidoo kale inaanu qofkii Soomaaliyeed haysanin cunto ku filan iyo cabitaan ku filan toona, taasoo iyana siday dhakhaatiirtu inoo sheegeen ka qayb qaadanaysa difaaciisi inuu yaraado oo markaa dhibaatada ka iman doonta sigaarkan sii fidaya ay aad u badato. Maanta waddanka Sweden ee aynu nidhi 10,000 oo qof baa sanad walba u dhinta tubaakada, dadka sigaarka cabba waa imisaad ku qiyaasaysaan? Maanta waxay marayaan nambarku ragga marka la yidhaaho 22% baa sigaarka cabba, ragga Swedishka. Dumarka markaynu idhaahno intaa way ka yara badan yihiin oo 24% baa sigaarka cabba. Ixsaayaadka u dambeeyey waxay leeyihiin haddaynu isnidhaahno ka sameeyo warbixin dadka sigaarka cabbaa kuway yihiin Swedishkay sheegayaane, waxaan arkaynaa bay leeyihiin inay yihiin dadka aqoontoodu yar tahay, dumarkana ay ku badan yihiin. Waxaa yimi wacyi ay mujtamacu gaadhay oo la wada fahmay halista iyo khatarta bahalkan ka soo socota, iyo inuu yahay duufaan yacni ku soo fidaya. Waa sida ay maxaytay aadamigu badidoodu u fahmeene markaynu ka hadlayno waddamada warshadaha ka hore maraya, ay maxaytay u fahmeen inuu yahay halis khatar ah. Dabadeedna qof kastoo aqoon leh yacni ama dadkii aqoonta laha uu ka yaraaday xaggoodii oo uu maaragtay ku sii hadhay maxaytay dadkii aqoontoodu yarayd. Nin ka mid ah nimanka hogaamiyo warshadahan sigaarka soo saara ama shirkadaha warshadaha shirkadahaas sigaarka soo saara, mid ka mid ah shirkada ay leedahay waa Marlboro eh, ayaa wuxuu leeyahay isagoo ka hadlaya arrinta mar la weydiiyey, maxaad bini'aadamka suntan ugu dabar goynaysaan oo aad waxaad ogtihiin inuu intaasoo cudur ka dhalanayo aad uga iibinaysaan oo aad ugu fidinaysaan adduunkii? Wuxuu yidhi annagu sigaarka ma cabno haddaan nahay kuwa soo saara. Waa nahayaa maqaalkii kitaabkii, maqaalku wuxuu ku qoran yahay kitaab ay soo saartay uu soo saaray ninka la yidhaaho David Millward oo ay soo wada uu qoray oo ay soo wada saareen machadka caafimaadka ummadda iyo hay-adda cuntada ay soo wada saareen. Buugga waxay ku bixisay laanta caafimaadka WHO midaaliyad dahaba sanadkii 1949. Buuggu wuxuu ka warramayaa khidadka ay hay-adahani ugu fidiyaan markay ku guul daraysteen dunida waddamada warshadaha ka horumaray ay ku guul daraysteen in sigaarkii ay ku fidiyaan oo dadkii fahmeen oo aqoon u yeesheen, kuwaan iyagu weli aqooni gaadhin inay xagga aad iyo aad ugu fidiyaan oo ay si xoogle iyo khidado kala gedisan ugu shaqaynayaan sidii loo gaadhsiin lahaa sida ugu dhaqsaha badan waddamada dunida saddexaad, iyadoo loo adeegsanayo habab kala gedisan. Hababkaasi waxa isaguna wax ka tilmaamay ninka u fadhiya nin ka mid a ragga ka shaqeeya WHO xafiiska ay ku leedahay magaalada Copenhagen ee Denmark,
oo Swedish professor Swedish ah wuxuu kaga hadlaya siyaabaha warshadahan ay isugu dayaan xataa qofka ama cid ka hadlaysa inay ku wacyi geliso ummada khatarta tubaakada inay halkiisa ku aamusiyaan waxay uu ka sheekeynaya buugu khitado fara badan oo loo raacay habka caynkaasa yacni mawduuca runtii ma siinaya xaqiisa laakiin waxaynu u soo qaadan karnaa masalan hal qadiyad waxaynu arkaynaa buugga loo yaqaano Death in the West ninka qoray waa nin soo saaray filim uu kaga warramayo halis waqtigaa ka hor uu kaga warramayo cowboyga waa nimanka sigaarka xayeysiya inta badan cowboyga qaar ka mida oo ay ku dhacay cudurradii tubaakadu dabadeedna u dhintay filimkii wuxuu ahaa wasiiqa caalamiya oo halistan in badan dhallinyarada ka badbaadin lahayd filimkii marka philip morris shirkaddan ayaa gacanta ku dhigtay dabadeedna waxay iibsatay xuquuqdiisii dabadeedna maxkamad bay la gashay aakhirkiina maxkamaddii waxay xukuntay in filimka aan haba yaraatee dunida guudkeeda loo soo saarin philip morris mooyeena gacanta cid kalena aanu gelin shirkaddii soo saartay iska filimka soo saartayna hal nuskad qura ay haysan karto laakiin ay iskoob ku xidho buuggan buu marka qoray buugga wuxuu kaga warramayaa dhowr wasiir oo ka mida waddamada maraykanka iyo ingiriiska oo laga eryay shaqadoodii kadib markii ay ka hadleen halistan ay caafimaad ee ku jirta tubaakada marka arrintaa waqti umaan hayo inaan sii balballaadhiyo aan maxaytay aan dabagalo laakiin waxaan tilmaamayaa halista inaad dareento khadka lagu degay iyo khidadaha loogu shaqaynayo inagu waxaynu u arkaynaa inuu iska yahay xabad sigaaroo la cabayo waa arrin iska basiida waxyaalaha muhmalaadka qadaayaadka iska yarar bay ka mid tahay laakiin waxa weeyaan xarbi caalamiya oo lala galay qofkan miskiinka mar awalba iska bakhtiyeeyey ee aan maxay tahay dawo iyo cunto ku filantoona haysanin in lagaga sii damiyo oo maxay tahay meesha lagaga qaado wuxuu leeyahay ninkan aynu sheegayna ee maralboro ka socdaa annagu sigaarka ma cabno laakiin waxaanu u samaynaa inay cabaanaan ugu talagalay hadalkiisii baan soo qaadanayaa kuwa dhallinyarada ah kuwa madmadow kuwa aqoonta yar iyo qaar afraad uu sheegay ma xusuusta kuway ahaayeen kuwaasaan ugu talagalay buu yidhi inay la fulaan bal marka waxaan isweydiinayaa maanta waxay ii sheegayeen culimmada soomaaliya ka timi inuu sigaarku gaadhayo xad aad iyo aada u sarraysa soomaaliya bal ragga qaarkood oo cajlada ka soo duubay waxay tilmaamayaan ama cajladaha filinka aan ka aragnay in xataa caruurtii shan jirka iyo lix jirku ay sigaarkii la fuleen bal marka waxaan in yar ka tilmaamayaa laxda sariica si deg dega maaragtay cudurrada ay culimmadu ku sheegeen inay ka dhashaan tubaakada waxaynu soo sheegnay in ay maxay haytay u dhintaan sannad walba 3 milyan oo qof 3 milyan ee qof ee adduunka u dhinta tubaakada waxaa cudurkooda u sababa in ka badan 4,000 oo maado oo kimistari ah oo kala gedisan oo ay leeyihiin culimmada arrintan baadheeshay baadhku 60% ka midihi waxa weeye maadooyin halis caafimaadka ku ah 60% ka mid ah 4,000 waxay leeyihiin waxaa ka mid ah in badan maadooyinka ka midihi waxay sababaan cudurrada halista ah bal marka aynu eegno cudurrada ka dhashay maadooyinka waxaynu arkaynaa buugga loo yaqaano haddaynu in yar ka tilmaamo habku u qaybiyo haddayn aniguna aan u qaybiyo buugga loo yaqaano lekara lexicon ama qaamuuska dhakhtarka oo ay soo wada saareen in ka badan 40 dhakhtar oo specialista ah ayna saxeen tiradaa in leeg oo dhakhaatiiroo kale oo ah qaamuus ilaa 22 majaladood waaweyna waxa uu kaga hadlayaa mawduuca tubaakada markuu ka hadlayo inay keento ilaa 4 nooc oo cudurrada ka mid a ama uu kala qaybinayo 4 qaybood cudurrada ay keento ta koowaad waxa weeye cudurrada kansarka 4,000 qof aynu 3 milyan qof aynu sheegayno waxaa ka mid a badh u dhinta cudurrada kansarka cudurrada kansarka waxay leeyihiin nimanka dhakhaatiirta ahi 30% ilaa 40% ka mid a waxa keena tubaakada yacni kansarku waa cudurrada ugu halista badan ee maanta aadamiga haysata soo ma aha waxay leeyihin 30% ilaa 40% ka mid a maanta kansarka la hayo waxa keena tubaakada kansarka waxaa ka mid a kansarka sambabada oo kale kansarka sambabadu
يعني هذا إنه يعنى كن سقال بقول يا كنتينيدي أيه شير لجو قبته إنجليزكا مرك عدور اختروا عالم ككل سعدا أيه وحي شكي كقبل وقتها إنه يشيران عذر كان علاقة لي هني تبعكده وأيه وحي راه إنجليزكا ودور بقولها يعني مارك تلا بعتينيدي دت ككانسر كقبا كنتينيدي وحي نقدين دور كن يعني ترى دي مجمل نقول لكن وان هيا تاسا مركا وحي كانت تنشر عالم اللقبتون ليرا محو قرنقا سقالية طبناد سي حوق له وكروغو كعي كانسر كسنببادو كانسر كسنببادو وحي ليه قليها دقاتير تاهي بركي اما قيب كمده تبا كده علاقة بالاولها وما كانتو لكن قيب تاسي وحي هلين دما إلا قرنقا لباتناد بلوغي سي لغسو بلابا إلا مانتا إلاني كردين ونسبة ددك يكون أشرتها إنتي لك تاهي لكن قيبها كردي waxaa weeyaan qaybahan kale ee maxay haytay tubaakadu ay keento kasan ka sanbabada waxay leeyeen culimada dhaqaatiirtu boqolkiiba 90 kamida boqolkiiba 90 kamida waxa keena tubaakada waa kansarka sanbabka ku dhaca een waxaynu arki karnaa nin Swedish ah oo halkan ku hayo sawirkiisa waxa uu u dhintay dhawaanta uu ahaa nimanka xayeesiye tubaakada nin aad ku caan buu ahaa xayeesiska tubaakada waxa uu isku soo qorin jiray iyo oxo gotil fahatay prince waxaan aniga laftayd waxaan bilaabay ama waxaan aaday prince yani sigaarka nooca dhawaantan buu wuxuu dhintay cudurka kansarka dabadeedna waa la baaray een qalin baa lagu sameeyay dhaqaatiirtu waxay ku taliyeen xalka ugu sahlan inuu yahay labada sanbab mid ka mid ah dibadda loo saaro oo aanu haba yaraatay wax faa'iido lahayn oo baabay een isla markaana aan laga aaminahay ka kale inta uu leegay khatartiisu almuhim uu dhintay ninkaasi waqti kadib laakiin waxaan ka hadlayaa een wuxuu dardaarmay hal shay wuxuu dardaarmay hadii aan sii noolaado marka la qalay ayaamu soo yaroonaaday hadii aan sii noolaado waxaan xoogayga oo dhan ku bixinayaa sidii aan dhalinyarada iyo dadka aan aqoontiisu gaari uga digi lahaa cudurkan maxay haytay kansarka wuxuu arkayaa dhaqtarka kula jira ee uu la galay dhaqtarka iyo tobori ee maxay haytay ama Sweden ka guud ahaan 2500 qof oo sanad walba u gala ay sanad walba u dhinta cudurkan kansarka waddankan Sweden waa 2500 qof oo kamid ah 10 kan sheegney ee waxa kamid cudurada aad bibdan way iska dulmaraya waxa ma si faahfaahinayo ee laakiin buu gaad ugu tagi doonta ninkii u baahda wax faahfaahina iyo buugta kale kumanaanka laga qoray mowduuca oo runtii in badan oo kamid ka fiican yihiin waxaynu maxay haytay waxa kamid bay leeyihiin kansarka ku dhaca bushmaha kansarka ku dhaca sanka kansarka ku dhaca ciridka kansarka ku dhaca dalqada kansarka ku dhaca hunguriga ka ku dhaca prostatada wax loo yaqaan ama qanjirka xubintaraneedka ragga waxa kamida kansarka ku dhaca beerka ku dhaca waxa kamida kansar caloosha ku dhaca waxa kamida kansarka ku dhaca ugxansidayaasha gabadha waxa kamida ama mubyadka wax loo yaqaano waxa kamida kansar ku dhaca riximka waxa kamida kansar ku dhaca qoorta riximka waxa kamida kansar ku dhaca kelyaha waxa kamida kansar ku dhaca bankariyaska waxa loo yaqaano ama ganaca waxa kamida kansar ku dhaca malawadka ama maxay tahay meesha ay cuntadu marto waxa kamida kansar ku dhaca maqaarka iyo haragga sare waxa kamida kansarka naasaha waxa kamida oo ugu yar bay leeyihiin dhaqaatiirtu sida Dr. Arfison uu sheegayo Dr. Arfison kansarka ku dhaca buuryada ragga kansarkaasi wuxuu bilaabmay dhawaantan waxaana sanad walba u dhinta maxay tahay konton nin oo Swedish ah sida uu sheegayo dhaqtarkaasi oo specialist ku ah ka shaqeeya dhaqtar Stockholm oo specialist ku ah iska la talinta dadka iska deynaya tubaakada ahna qoraa weyn oo in badan wax ka qoray mowduucan oo maaragtay kala taliya dawladda iyo mass media arinta tubaakada wuxuu leeyahay kansarkan ku dhaca buuryada ninku lama bahayo wax kale oo sabab uu leeyahay oo aan ahayn waa kansar kama cudurradiisa kale kansarkaas buuryada ku dhaca wuxuu leeyahay wax kale sabab u leeyahay lama hayo waa si isagu yiri oo aan ahayn aan tubaakada ahayn qiiqa tubaakada aan ahayn wuxuu leeyahay sidaa waxaanu u niri
dhammaan dadkii cudurkan isaga ahi ku dhacay lama hayo qof aan tubaakada cabbin oo uu ku dhacay bahalkani. Almuhim waa ka ugu yar cuduradaas ee dadka ku dhaca ugu yar, dadka uu ku dhacay ugu yar yihiin cuduradaas maaragtay. Qaybtaasi waa qaybta kansarka. Cuduradaas oo dhan waxay ka dhashaan qiiqa tubaakada. Ha kala yaraado qiiqa badeecadda la socda ee ku jira, maxay haytay badeecadda la socda, waxaynu badeecadda u naqaano ama shiishada arjiiladana loo yaqaano meelaha qaarkood. Ha kala yaraadeen maadooyinka qaarkood, ha kaga yaraadeen ta sigaarka tooskaa ku jirta, laakiin wax weynoo farqiya ma laha bay yidhaaheen. Bale xataa waxay leedahay sida uu sheegayo doctor Maxamed Cali Albaar kitaabkiisa At-Tadqiin wa Atharuhu cala Asixa, uu sheegayo waxay leedahay saddex arrimood oo ay la gaartahay shiishadu oo ay kaga khatarsan tahay sigaarka caadiga ee la cabo. Waxaynu markaa aynu soo noqonno qaybtaasi waa qaybtii kansarka. Waxaa kaloo ka mid a cudurada maaragtay ku dhaca ama ka dhasha tubaakada, cudurka cudurada ku dhaca jihaasu tanaafusiga, sambabada iyo hawamareennada. Cuduradaas waxay leeyihiin waxa ugu khatarsan oo ka mid a cudurka bronkiitada, oo khaasatan nooca loo yaqaano croniska bronkiit, waxay leeyihiin sababta ugu weyn ay ku timaadaa waxa weeyaan tubaakada. Waxaa kaloo ka mid a cudur dhowaantan soo baxay ama ay ku magacaabeen culimada dhakhaatiirtu cudur casri ah oo la yidhaaho envisema la yidhaaho, haddaan si fiican ugu dhawaaqay magiciisa, yacni saasaa loogu dhawaaqay carabi ahaan laftiisa. Cudurkan oo runtii aad iyo aad u halis badan, oo aan wax dawa aanay u haynin oo aan ahayn cortisone, cortisonekaas oo ay leeyihiin isaguna wuxuu leeyahay raddu ficil kale oo wadnihii iyo cuduro kale inuu keeno, aan mooyaane aan loo haynin wax kaloo dawa ah, ahna cudur aada u khatara oo keena marmarka qaarkood sidii sheegayaan dhakhaatiirtu in qofkii uu ku dhacay lagu hayo dhakhtarka oo lagu rakibo wax naqaska maxay haytay uu ka qaato aanu hinraagiba karin, wuxuu ka mid yahay cudurada uu sigaarku keeno. Waxaa ka mid a cuduro kaleoo iyaguna fara badan oo noocaasa. Idan marka cuduradaas sambabada ku dhaca ayaa iyaguna qayb weyn ka mida cudurada tubaakadu ay keento. Waxaa kaloo ka mid a waa qaybta saddexaadee cudurada ku dhaca wadnaha iyo halbowlayaasha. Cuduradan sannad walba waddankan aynu ku noolahay waxaa u dhinta ilaa 30,000 oo qof ayaa u dhinta. Haddaynu si kale u nidhaahno, 100,000 marka loo qaybiyo 4 meelood meel ahaan, 4 meelood marka loo qaybiyo meel ahaan dadka ku dhinta waddankan sannad walba waxay u dhintaan cuduradan wadnaha iyo halbowlayaasha. Waxay leeyihiin sababo kalaa jira oo ay dhakhaatiirtu tirinayaan, waan ku soo guuriyay buugga, laakiin sababta ugu fulkisani waa sida yidhaaheene waxa weeyaan cudurkani ku yimaadaa waxay leeyihiin waxa weeye tubaakada qiiqeeda ama isticmaalkeeda. Waxaa kaloo ka mid a waan iska dulmarayaa maxay hatay cudurada, qaybtaasina waa qaybta wadnaha iyo halbowlayaasha. Waxaa iyaguna soo raaca qaybta afraad ah cuduro kale oo iyaguna isku dhafa oo fara badan oo hadba qaar la ogaanayo. Yacni markaan buugga bilaabay ilaa 3 cudur ayaa soo baxo intii aan anigu buugga ku jiray kadib la ogaaday in iyaguna cilaaqo la leeyihiin tubaakada. Kuwa cuduradaasi waxaa ka mid a iyaguna aynu isku dhafka ugu magac darnay cudurada xasaasiyadda oo kale, oo runtii waddamada aad ugu badan waad ogtihiin 3 meelood meel ahaan dadka Swedishka waxay qabaan qofka 3 meelood marka lagu qaybiyo meel ahaanba xasaasiyad qaba. Waa noocyo aad u kala gedisan, laakiin waxay leeyihiin sida maqaal dhowaanta la soo qoray, waxay leeyihiin sababta ugu weynee keenta maxay haytay dhammaan cudurada xasaasiyadda keenta maaha kicisa, maaha keenta waxa weeyaan bay leeyihiin tubaakada, oo ay ku lamaan yihiin qiiqa warshadaha iyo qiiqa gawaadhidu, yacni ay ku daba jiraan waayahay. Waxaa kaloo ka mida bay leeyihiin cudurada maqaarka ku dhaca, kansarkii baynu marka hore ka hadalay, laakiin cudurada kale waxaa ka mida bay leeyihiin cudurada maxay tahay cudurka sokariga loo yaqaano ama macaanka, oo dhowaantan isagana la xaqiijiyey
inuu cilaaqo la leeyahay tubaakada, yacni hore looma ogeyn ilaa daraasaad lagu sameeyey Ingiriiska iyo Maraykanka 1995-tii lagu sameeyey daraasaad oo dad aad iyo aad u fara badan ay ka qayb galeen baaritaankiisii, dabeedna xaqiijiyey inuu maaragtay cudurkan uu kiciyo sokariga ay waxyaalaha keena mid ka mid ay tahay tubaakada ay tahay. Waxay leeyihiin waxaa kaloo ka mid a cudurrada ku dhaca dhabarka ku dhaca, waxaa ka mid a cudurrada ku dhaca ilkaha, waxaa ka mid a cudurrada ku dhaca maxaahatay caloosha, khaas ahaan waxa loo yaqaano qurxatulmacida ama gaastarida. Waxaa ka mid a cuqmiga, iyaguna waa arrin aan hore loo xaqiijin laakiin shaki laga qabay. Waxay leeyihiin nimanka arrintan wax ka qoray, hore waxaa loo ogaa marka yacni baaritaan hore loo sameeyey in dadka sigaarka cabaa ka dhalma yar yihiin dadka aan sigaarka cabin, laakiinse waxaa hadda la xaqiijiyey siyaabaha uu maxaahatay sigaarku ama qiiqa tubaakadu, marka le qiiqa tubaakada wixii aan soo sheegay qiiqa iyo tubaakada hab kasta loo qiijiya wuu soo gelayaa, maxaahatay habka uu u keeno madhalaysnimada. Markaasay sharaxeen oo ay ka mid tahay in uu maxaahatay manidii ninku ay gaabiso, xawaarahay ku soconaysay uu aad iyo aad u dhimo ilaa kala badh uu dhimo. Waxaa kaloo ka mid a inuu bohonnimo inuu ku keeno ninka iyo gabadha labadoo bohonnimo, yacnii dareen la'aan uu maaragtay ku keeno. Waxaa kaloo ka mid a bay yidhaaheen waxaa kaloo ka mid a tayada isbermanka inuu yareeyo, yacnii aan idhaaho xayawaanaati lmanawiya inay tiradoodu maxaahatay iyagana ay yaraato. Saddexdaa sababood oo kooskaraynaya bay yidhaha mid waliba ku buuxinayo xaggii cuqmiga ama madhalaysnimada. Waxaa kaloo ka mid a cudurka xiiqda. Walaalayaal, cudurro kaloo fara badan baa iyaguna jira oo ay leeyihiin tubaakada ayaa iyaduna sabab u ah. Idan marka haddaynu taa ogaanay cudurrada tubaakadu keentaa inay aad u badan yihiin, taasi waxay sababtay in waddamada arkay ee dadkoodu wacyi ahaan ku gaadhay inay bahashani khatar tahay ay halgan aad iyo aad u xoog badan ku bixiyaan balaayadan sidii dadka looga badbaadin lahaa aan cabin horta iyo carruurta inay cabbaan oo bilaabaan, iyo marka labaad oo dadka cabba sidii barnaamij loogu samayn lahaa ay uga go'aan oo looga gooyo oo wacyigelin ah oo lagu wacyigelinayo, iyo marka saddexaad oo ah in loo sameeyo barnaamij daweyn ah. Taasi markaa waxay inoo jiidaysaa dhaqaale aad iyo aad iyo aad u weyn oo ay u baahan tahay tubaakadu inaynu ku bixinno, dhaawaca tubaakadu keenaysa ay berrito u baahan doonto inaynu ku bixinno, mujtamaca ku bixinno. Haddaynu eegno waddanka Sweden, ixsaayaad baa lagu sameeyey magaalada Lund, jaamacadda Lund lagu sameeyey dhowaantan aan idhaaho 1980-kii. Daraasadaas waxay soo saartay inay dawladda kaga baxaan shacabka maaha iyo qofka cabba, inay dawladda kaga baxaan dadka sigaarka cabba cudurrada ku dhalanaya, yacni daweyntooda iyo wax ka qabashadooda iyo wixii la xidhiidhee ku xirxirani, inay dawladda ka qaadato 9 milyard, yacni milyaardku waa bilyan, 9 bilyan oo karoonay sanad walba ku qaadato. Wuxuu leeyahay nin ka mid a ragga arrintan ugu warroon oo maxaahatay dhakhtar Swedisha islamarkaana doktoraa ku haysta cudurrada faafa, wuxuu leeyahay arrintani ma aha buu yidhi, yacni waqtiga la sameeyey 1980-kii bay ahayd, laakiin maanta wuxuu yidhi waxaa soo baxay cudurro fara badan oo kale uu magacaabay oo aan buugga ku magacaabay oo maxaahatay aan la ogeyn inay kuwaana tubaakadu keento. Marka la xisaabiyo kuwaana dawada lagu daweeyey iyo qarashka ku baxay iyo shaqada iyaguna ka tageen iyo tii ay ka maxaahatay yacni waxaas oo la xisaabiyo qarashku aad iyo aad buu uga badanayaa buu leeyahay. Waxaa laga ogaa dhowr arrimood oo ay ka mid tahay baroonkiidada iyo cudurrada wadnaha iyo maxaahatay xiiqda iyo cudurrada caynkaas unbaa markii hore la ogaa buu yidhi markii la sameeyey daraasadan. Laakiinse maanta waxaa la ogyahay halistuna aad uga weyntahay intii, marka halista dhaqaale ku jirtaa aad iyo aad bay uga weyntahay. Kama hadlayno qofka inta kaga baxda, laakiin walaalayaal waxaan idin weydiinayaa, markaynu nidhaahno qof kasta oo Soomaaliya sigaar cabbaa lacag buu ku bixiyaa, lacagtaasi sannadkii marka la xisaabiyo xataa hadduu in yar cabbo
celcelis ahaan waxay cabbaan 20 xabo qaarna way ka badan qaarna way ka yar yihiin. qof kastaa markuu xabad cabbo nisba mucayana ayay gaadhaysaa, ma garanayo maanta lacagta soomaalidu intay gaadhsiisan tahay iyo qiimaheedu iyo waddankii. laakiinse waxaa xaqiiqa ah inay dhaqaalo weyn ummadda kala degayso, hase yeeshee dhaqaalahaasi waa nooc kale oo aan haysan waddamada qarbiga. noocani waxa weeye waddamada qarbiga ee ka cabanaya dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaan tubaakadu iyagaa soo saara kumanaan ka mida dadkooda ayaana dhaqaale ka helo ka shaqeeya, laakiin innaga dhaqaale laga helo daaye kumanaan ka mid ah lacagteenna doolarka adag oo marka horeba macduuma oo wasaaisha inagu soo gelaysaa ay yar tahay ayaa maxay tahay ku baxaysa doolarkii, ayaa ku baxaysa qiiq ku baxaysa. billaahi calaykum, yacani sawir baan halka ku hayaa, ma hayo overheadkii haddaan intusi lahaa. haddaan intan soo qaado lacag doolar ah $100 oo aan kabriid ku dhejiyo oo aan saa idin tuso, waxaad odhan lahayn warwadaad ka tago goormuu isku yaacay, soo ma aha? haddii laakiin intan lacagtii qaado aan dukaanka u geeyo aan wax kaga soo iibsaa wixii gubo, ma gubanayso lacagtii oo qurihi, laakiin waxaa gubanaya qofkii iyo caafimaadkii labadaba. billaahi calaykum, marka wejigee bay ku xalaal tahay, wejigeebaase ay ku caqli tahay inuu qofku sigaarka cabo? waa dhaqaalaha, yacni waan ishaarayaa un laakiin ku talax tegi maayo. qodobka kale waxa weeye xagga akhlaaqda, dhinaca akhlaaqda waxaynu arkaynaa yacni haddaan haddeerto inta dhinaca dabaylka kaa maro aan kugu buufiyo wax qarmuun, waxaa laga yaaba intaad soo eegto inaad karaahaysato markaad ugu sahlan tahay aad iga fogaato. laakiin qofkii sigaarka cabay waxay noqotay yacni rag badan oo dhakhaatiira ayaa wax ka qoray oy leeyihiin shakhsiyadda sigaarka cabta waa shakhsiyad marka horeba hab gaara ah oo leh maxay haytoy yacni akhlaaqiyaad gaara oo marka horeba ka gedisan mujtamaca akhlaaqda leh, laakiin anigu taa kuma waafaqsaniyo, waa qof khaldamay. waxaan leeyahay inkastay iga cilmi badan yihiin laakiin qofku marna wuu khaldama markuu soo toosana qof wanaagsan buu noqdaa. laakiin waxaan leeyahay walaalayaal, waxa xaqiiqa ah ninka sigaarka cabayaa inaanu dadkii wa wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa iyo kuwii maaragtay khayrka badnaa intuu la soo fadhiistaagtoodii ku cabbayn, iyaguna ay karhayaan isna uu ka didayo uu arkayo inay diidan yihiin inuu sigaarka ku cabbo. halkaasaa markaa waxaa laga yaabaa inuu xataa cuqdad ka qaado. in fara badan baa waxaa laga yaabaa inay yidhaahaan war dadkan wadaadada iyagoo eedaynaya, dadkan maxay haytoy dadkiiba ka tikooran aan kula fadhiisanayn, fadhiguu sheegay waa meeshii lagu qayilayay sigaarka lagu cabbay, qiiqu is haystay ciriyo dhul taasuu leeyahay. marka waxaad mooddaa waa mushkila akhlaaqiya, waxa weeyaan khamriga ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inamaa yuriidu shayaanu an yuuqica baynakum alcadaawata fi lkhamri waalmaysir wayasudakum can dikri illahi wa can asalaa. qaybta dambe ka sokow ilaahay wuxuu leeyahay shaydaanku wuxuu doonayaa inuu cadaawad dhexdiina ku tuuro bisabab alkhamri waalmaysir. haddii khamriga waxyaalaha loo mamnuucay ay ka mid ahayd inuu cadaawad muslimiinta dhexdooda ku tuurayo, miyaanay tani cadaawad ahayn inay dadkii muslimiinta iscolaysanayaan? marka anigoo garanaya inay halis yahay bahalkani aad sigaarka igu buufiso, yacni miyaanan ku nabcaysanaynin, miyaanayse muslimiinta ku kala fogaanaynin? rasuulkuna salawaatu ullahi calayhi wasalaam wuxuu yidhi dadka waxa ugu shar badan caashay qofkay dadku ka tagaan iyagoo sharkiisa ka baqaya, sharkiisa yacni maaragtay say uga badbaadaan iyagoo maaragtay ay ka tagaan oo ay ka fogaadaan. idan marka waxaan leeyahay waxaa ku jirta mushkilad akhlaaqiya, mushkilad ammaan baa ku jirta. insha allah haddii taa aynu su-aalaha u helno iyadaan bal ku balbalaarin doono, waqti uma haysto. waxaa ku jirta arrinaan insha allah jeclaa inaan mar maaragtay ka hadlo oo mushkilad kale ah oo runtii aan dadka badooda ku baraarugsanayn, oo ah tubaakadu inay tahay siday dhakhaatiirtu caddaynayaan ee ixsaa'iyaadka iyo tirakoobyadu caddaynayaan inay tahay waddada khamriga iyo daroogada. arrintaasina waxaa fiican inaynu si wanaagsan u baadhno markaynu waqti u helno. walaalayaal, qodobkii intaas baan maaragtay aan ka tiltilmaamaya. wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. bismillaah, waxaa mada su-aasha inay nagu soo noqotay. su-aasha koowaad waxa weeye sheekh, waxaad noo sheegtay dhibaatada tubaakada, haddaba maxaad odhanaysaa soomaalida isticmaasha waxay ku andacoodaan dadka isticmaala inay ku adkaatay in la joojiyo tubaakada, haddaba
ma haysaa arrintaas sidii lagu joojin lahaa? بسم الله الرحمن الرحيم. والله وحن وارك هرنتي ومشكلة وأنا مشكلة دولي بنا وحي وباهن تاي حل انتانا بلابين موضوعا ما نوغين هاليست انتي لاك تاهي اما اتكانتو انتي لاك تاهي اسكدين تتواكدو وحا عادي وحيالها علامدها لغو قرطة دروغة دا اني كمي تاهي ان اي نفتو قابتنتو dabadeedna qofkii si laa iraadiya ku isticmaalo waa calaamadaha ay huu u samaysay waxyaalaha daroogada muwaasafaadka lagu garto waa qodob ka mid a. Idan marka daroogo kastaa way adag tahay qofku inuu iska gooyo, laakiin way ka jilicsan tahay iska daynta tubaakadu tii khamriga oo isaguna ka mid ahaa kuwan oo muslimiintu ay iskaga daayeen. Fahal antum muntahuun? Idan walaalayaal, horta marka u horeysa waxay u baahan tahay caziimo. Haddaad ku nooshahay halkan, dhakhtarkaaga la tasho. Waxaa jira brogaraam ay ugu talagalay in lagu caawiyo qofka iska daynaya tubaakada, laakiin oo xataa aad xaq u leedahay inaad shaqada ka ruqsaysato waqtiyo mucayana, inaad dhakhtarkaagii si aad ula kulantid uu ku siiyo talooyin ku saabsan tubaakada. Hase yeeshee, ta ugu muhiimsani waa wax adiga kugu xidhan. Waxaana waxaa kugu quwaynaya laba arrimood. Waa ta koowaad, inaad ka qanacdo, haddaad hadda ka qanacsan tahay inaad ka qanacdo bahalkani halista uu leeyahay. Haddaad ka qanacsan tahay waad ka qanacday, waad og tahay bahalkani inuu dilaa khatara yahay. Haddaadad ogeyn baadh, oo aniga hay u kalsoonaan qudhae, raadi xaqiiqada oo baadh, haddaad wax ka gedisan muxayatii soo hesho, waa inaad calaa bayina kaga sugnaataa. Waa qodobka labaade, waxaad kaashataa ilaahay subxaana wa tacaala, isaga bari, isla markaana isaga isku xig. Haddaad shay uga tagto isaga dartii, ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaaga abaalmarinayaa oo kuugu bedelayaa iimaan macaanidiisa aad ka hesho qalbigaaga. Marka waxaan hayaa talooyin ku saabsan waxyaalaha caynkaasa, habkii aad isaga dayn lahayd tubaakada, laakiinse waxaad mooddaa inaan waqtigu inoo wada saamaxaynin. Haddaan ereerey ka idhaaho, waxaad isku daydaa inaad kaashato salaadda inaad shamac ku tukato oo aad waqtigeeda ilaaliso, maxaa yeelay salaadu tanha can ilfaxshaai waalmunkar. Waxay ku talinayaan dhakhaatiirtu inaad mar walba ilkahaaga cadaydo markaad ugu horrayn goosato, inaad bahalkan joojiso oo aad maalintaa goosato, waa inaad markaa ka dhaqaaqdo, gurigana ka mariso tubaako, wax noocay u tahay toona, aad ka fogaato asxaabtii aad la cabbi jirtay tubaakada, oo aad ka hadho, oo aadad qof dambo tubaako cabba aadad cabbin, waayo wuu ku xusuusinaya ama wuu kugu macsuumayaaba. Waxaa kaloo ka mid a in aad yaraysato, siday leeyihiin dhakhaatiirtu, shaaha iyo waxa loo yaqaano kafayga marka sigaarka aad iska daynayso, waayo waxay leeyihiin, waxay caawinayaan inaad xusuusato oo bahalkii uu ku soo noqdo shaynislihii ayay soo noolaynayaan. Waxaa kaloo ka mid a inaad isku daydo in aad ilaahay subxaana wa tacaala saynu yidhi aad barido, aad isaga isku xidho, aad isku hadlayso, aad weydiisato inuu ku waafajiyo. Waxaan aad walaal ogaataa, haddii ilmuhu isagoo yar markuu masaasada ama naaska nuugayay laga goyn karo isagoo laba jira ama kaba yar, inaanay wax adagoo macduuma ahayn in laga gooyo qofkiina haddii aanu shaydaan ku lamaanayn. Maadada nikotiintu waa shayga keenaya buruwandhahan ama in qofkii uu ku dheganaado bahalkan oo xataa si laa iraadiya uu lacagta ku iibsado, isagaan doonayn inuu iibsado, uu saqdi dhexaan iskontarooli karayn sida loogu kala xun yahay. Laakiin waxaan leeyahay, waxa wax walba ka adag caziimada. Haddaad goosato inaad bahalkan ka tagto, taasaa wax walba ka qaalisan. Qofka muslimka ana waxyaalaha uu kaga gedisan yahay dadka hawadooda raaca waxa weeyaan, waxyaalaha uu kaga gedisan yahay waxaa ka mid ah shayga loo yaqaano caziimada. Qofka muslimka ahi wixii ilaahay ka xarimay ee uu xaaraan ahaan uga qancay wuu ka tegayaa, xataa hadduu jecel yahay, xataa hadday naftiisu ka daba dhacayso. Laakiin kuwii ilaahay lahaa, afaman ittakhada ilaahahu hawaah waadallahu llaahu calaa cilmin hawaah, balwadiisu inay taxakum ku samaynaysay naftiisa oo iyadu tahay ta shucuurkiisa iyo doonitaankiisa iyo necbaantiisa iyo raqbadiisaba dhaqaajinaysa, qofkaasi waxaad mooddaa in wax badani ka dhiman yihiin. Idan qadiyadda iimaanku inaad iimaankaaga quwayso,
iyo cidda kugu quwaynaysa asxaabta saalixiinta inaad kaaga dhawaataa waxay leedahay arrin yacni natiijo weyn.